waxa dab la qabadsiiyay masjid ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka isla shalayna masjid kale ayaa dab la qabadsiiyay oo ku yaala magaalada waxa arinkaas wax laga weydiiyay oo ka waramay Jeelan Hussein oo ah madaxa hay'adda care oo ah hay'ad u doodo xuquuqda muslimiinta ee gobolka Minnesota iyo gudoomiyaha gobolka Minnesota oo isna ka hadlay dhankiisa arin khatar ah ku jirnaa xaaladu waa xun tahay xalay masjidkii oo 24 moolka ayaa nin cadaana galay gaas ku shubay tarq taabsiyay mishaadkiina khatar buu galay dadba ayaa mataqanad damiyay ninkaas information soo alahay booliska waa ka shaqeynayaan oo local booliska ayaa maanta tagay xalayna joogay maanta FBI ayaa gashay saastan arinta gacanta loo soo baxnayba mashaadka raxmaba hadda third floor ka waxa qabsaday dab marka arintan waa arin mucjiso umadii ku furtay walwal ku furtay marka waxa u sheegaya umada inay fijignaadaan xilli adag baa lagu jiraa islaamofobiyada ama muslim naciibku waa jiraa dalkan waana ka jiraa marka arimahaas oo kaleeto waa arimo serious u qaadanaysa dawladdu dadkana waxa rabnaa inay ugu serious u qaataan arin naxdin la weeyaan loo baahan yahay runtii dadkina soo jiitaan sawirkiisa iyo wixiisa hadda banaanka la soo dhigaya waxaan raadinayaa gaarna dadka masajidada taga inay mar walba soo jeedaan oo aan iska fiirino dadka masajida soo galaya si degdegana loo dhaqmo arimahan islaam naciibku sidoo hore maaha uu soo badanaya waxa loo baahan yahay inaan si fiican ay dadku u soo jeesadaan insha Allah waxaan ka dadaalaa ninkii sidii loo qabal lahaa waxa uu arinkani u muuqdaa mid lagu beegsanayo masajida ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka magaalada Minneapolis waxa maalmahan laga soo sheegay cabsi aad u badan oo ku wajahan dadka muslimiinta ah laba toddobaad ka hor ayay ahayd markii la jabsaday masjid ku yaala magaalada Minneapolis u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena